السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دعوه يا شقي ما بدن كلنتي وانا سن كن سو دواده برنامج كان لايف ترانس في ابديت وان ديرد كو سار دنا ارما حنت سوق يورب كجران ما دام انت بنهري يلد عانك يورب اي سو الادن وحا ديب بلاودن شيكوين كو ادن ارما حنت سوق يورب ما دام كو خكست دون سخيل هورن سميست دو كاميسي سببت ترتنك يورو 2020 اي بلاون دون كو 18 بش جون وحا لغا يابا عيارتودا كقيب قاتان ترتنكاس ان قيمهود سرو او كو سادرتي وحا ادين سو كوبي دونا شيكوين كدو عن شبكدها كلا دوون اي دابعين oo arimaha hanta suuqa Yurub ku aadan iyo soo kala sheekooyinka macquulka transferka dhici kara fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkayga subscribe saar like iyo share comment ka marno waxa markaa waad ku bilaabanaa madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi ka hadlay mustaqbalka ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe wuxuuna mas'uul ka ahaa wax walaal inuu san ka qabin mustaqbalka Mbappe inkastoo ciyaaranka qandaraaska isku eegay June 2022 haddana Nasser Al-Khelaifi wuxuu yiraahday Mbappe waa ciyaaranka tirsan kooxda Paris Saint-Germain wuxuuna ahaan doonaa wax walaac kama qabi sidoo kale tan wuxuu sheegay haatan waxa wadnaa qorshe ku aadan sidii Mbappe uu Paris Saint-Germain u joogi lahay waa ciyaarihan Faransiis ah waa ciyaaraha reer Paris ah sidoo kale tan qandaraas uu nagu jiraa sidoo kale tan wuxuu diyaar u yahay 100% kooxda inuu sii joogo marka Nasser Al-Khelaifi wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaranka Paris Saint-Germain ugu fadhiya 180 milyan oo euro oo hadda koor ka soo iibsadeen kooxda AS Monaco in dabcan kooxda uusan ka tagi doonin xagaagan iyo mar dhowba sidoo kale contract cusub dhawaan laga saxiixi doonaa marka Mbappe uu muuqdaa ciyaaranka kooxda sii joogi doona markii laga cabir qaato hadal ka soo yeeray mas'uuliyiinta kooxda Paris Saint-Germain warbixintan waxa soo dabacay shabakada caanka lagu magacaabo Le Quibe in akala daawadaash qabada ciyaaranka lagu magacaabo Jadon Sancho wuxuu jeclaan lahaa ku biiritaan kooxda Manchester United Sancho wuxuu astaa janiskiisa ugu dambeeyay xagaaga Borussia Dortmund uu kaga tagi karo wax culays ma saarno sababtoo waxa laga ballan qaaday ciyaaranka markuu xilaalaadkan soo ilaado inuu bixi karo waxaana Borussia Dortmund ku doonaysa 80 milyan oo pound haatan journalista aanka Fabrizio Romano wuxuu daabacay Manchester United inay fiirinayaan qaabka ku qaadan karaan ciyaaranka Ingiriiska waa mustaqbalka dheer aan fici kara maadaama dabcan da'diisa ay yartahay bandhigiisan uu fiican yahay sidoo kale Sancho waxaa laga soo xigtay inuu jecel yahay ku biiritaan kooxda Manchester United oo hadii uu doonayo Borussia Dortmund inuu ka tago kaliya inuu ku biiri doono kooxda Manchester United maadaama uu arkay garoonka Old Trafford inay taalo fursad qaali ah halkaasna uu ka noqon karo xidig caane sidaa darteed waxaa la fiirin doonaa Man United hadii Sancho ay bixinayaan lacagaha ay ku doonayaan Dortmund oo ka bilaabanaya 80 milyan oo pound dhinaca kale daawadaash qabada kooxda Spurs waxay soo bandhigtay tallaabada ugu weyn ee ku aadan Gareth Bale kooxda inuu sii joogi doono sababta waxay soo bandhigeen fanaanadaha ama maaliyadda kooxda inay ku ciyaaraan xilli ciyaareedkan ugu soo foole waxaana dabcan ka soo muuqday suuqa lagu kala iibsanayo fanaanada Spurs Gareth Bale oo nambarka 9 ku buufsan iyo xilli ciyaareedka dabcan bilaaban doona bisha Agosto oo ciyaarankan lagu suuq geynayo sidoo kale tan waxaa ka soo muuqday dabcan fanaanadaha ninka lagu magacaabo Harry Kane oo Spurs ka dalbaday in iska fasaxo laakiin maadaama Spurs contract ku leeyahay qandaraaskiisa uu ku eegayaa June 2024 haatan magaca Kane wuxuu qayb ka noqday suuqgeynta kooxda Spurs inkastoo ciyaarankan u badantay markuu xilaraadkan soo idlaado inuu isaga tagi doono shabakada damiirada xilada Spurs waxay arkaan janis ay ku ceshan karaan Bale oo hadii uu ka tago Harry Kane asiga noqon karo hoggaamiyaha kooxdan xilaraadkan waxa uu soo gashay daawadaash qabada ninka lagu magacaabo Gareth Bale inuu 17 gool English Premier League ka dhaliyo waxayna amaa kaga soo qaateen kooxda Real Madrid ee Spurs ku qaadan kana ciyaarankan wax ka yar 20 milyan oo euro maadaama qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ka harsantay markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale tahatan sheekooyinka gossipka suuqa waxaa ka muuqday ninka lagu magacaabo Yuri Tillmans ciyaarahan kan Belgium-ka oo ciyaara kooxda Leicester waxaa dabcan ka muuqatay kooxda oo isaga tagay sababtoo kulankii ugu dambeeyay Leicester gool dara 4-2 ay kala kulmeen Spurs wuxuu dabcan in badan macsalaamay taageerasha qeyr badan ka muuqatay cabaaro gudaha garoonka ku jira saadartay haatan shabakada Ingiriiska ugu horeeyay The Mirror iyo soo kala dhasan waxay daabacayeen Yuri Tillmans waxaa laga yaabaa inuu isaga tago kooxda Leicester asigoo ka niyad jab dabcan in kooxdan aysan u soo bixin jawaab Champions League waana ciyaarankii ka caawiyay Leicester inay ku guuleystaan FA Cup-ka kulankii Chelsea hal gool ibar kaga badiyaan asiga dabcan shabakha gaadarbad xoogan dhaliyay saadartay ciyaarankan wuxuu doonayaa King Power inuu ka agbadasho ilaa imin kooxda qalqaalada xoogan ugu jirto waa Manchester United waxaana dul tala Yuri Tillmans qiimo lacageed oo gaaray 10 milyan oo pound waana ciyaaran qadka dhex ka ciyaaro kubadana ku dagaalamo sidoo kale darbooyinkiisa ay fiican yihiin aragtidiisana ay wanaagsan tahay kooyinka uu kulkula daawadayaasha qaan badan suuqa Yurub ka jiraan ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo haatan shabakada Athletic ee ka daabacaysa Blues gabi ahaanba iska dhaafin hami kastoo kaga jira soo qaadashada Haaland sababtoo ah kooxda Borussia Dortmund diyaar uma ciyaaranka inay fasaxa maadaama xilli ciyaaranka dambe iyo waba Champions League ciyaarayaan sidoo kale tan Chelsea diyaar uma aha lacagaha waalid ee inay ciyaarankan ku soo qaataan Chelsea dabcan waxaa shaki weyn ka galatayada ciyaartoyda Bundesliga Jarmalka ciyaaraan maadaama dabcan Timo Werner ay ka soo bixiyeen 10 milyan oo pound kooxdu caawin la yahay sidoo kale tan Kai Havertz dabcan laga soo bixiyay 70 milyan oo pound ay ka badan kaalintiis uu qaadan waay marka kooxda Blues haatan da Athletic waxay daabacaysaa gabi ahaanba waxay ka shakisay tayada ileen ciyaartooda Bundesliga Jarmalka sugan waxayna iska dhaafayaan Haaland ayagoo dabcan in badan diirad saari doona qaabkii ku heli karaan Harry Kane oo Werner kaga ciyaara kooxda Spurs ama Romelu Lukaku hore kooxdan ugu ciyaara jiray laakiin haatan ka tirsan naadiga Inter Milan daawadayaasha qiimaha badan goolayihii hore kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo David James wuxuu
wuxuu ku booriyay kooxda in iska iibiyaan gabi ahaan Mohamed Salah. Wuxuu leeyahay David James Liverpool waxay u baahan tahay xagaagan suuqa Yurub inay galaan, saa darteed wuxuu leeyahay isbeddel lagu sameeyay dhanka weerarka, waxaana in badan wanaagsan ayuu ka dhawaajiyay in laga taqalo ciyaaranka lagu magacaabo Mohamed Salah. Wuxuu leeyahay dabcan David James hore kooxdan Liverpool goosha uu qaban jiray, Salah haatan Liverpool lacag fiican ay ku helayaan, waxaana booskiisa dabcan la wareegay karninka lagu magacaabo Diego Jota, saa darteed wuxuu sheegay Firmino iyo Jota iyo Mane inay kooxda Liverpool caawin karaan xilli calaamada ka dambe. Waa wuxuu leeyahay Mohamed Salah iska iibiyaan, Salah mustaqbalkiisa ciyaarad calaam su'aal xoogan saaran. Waxaa la ogyahay ciyaaranka qandaraaska Liverpool kula jira inuu ku egyahay June 2023, maamulka Liverpool la taasi ahmiyad ma siinayaan, oo haatan kali waxay ku mashquulsan yihiin ciyaartoyda kale Alisson Becker, Fabinho iyo Van Dijk contract cusub in laga saxiixo. Ciyaaryahanka Masarigan wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago, marka David James xulay Liverpool xagaagan u fiican Salah inay kaashaan oo ay lacag fiican ku heli karaan. Haddii kale wuxuu leeyahay xagaaga dam haddii la gaaro contract cusub uu saxiixo waayo, Liverpool lacag badanna kuma heli karaan Salah, si saarana gacantoodu kaga baxsan doona. Si wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qayb ka qaar ka mid ah kooxaha Italian sanad ugu caansan sida Juventus iyo Inter Milan waxaa la sheegay indhaha waxay la raaceen ninka lagu magacaabo Anthony Martial oo kooxda Manchester United suuqa ay soo dhigeen. Sida ciyaarankan isaga iibin lahayn, Franciscan teed wanaagsan gabi ahaan wuxuu ku fashil makaalintiis inuu qaato. Sida haatan The Times ee daabaceysa United waxay rabaan inay iska iibiyaan Anthony Martial, sidoo kale lacagaha Martial ee kaalan kadibna ay lacag ku kabaan. Ujeedkoodana wuxuu yahay markaas inay gacanta ku soo dhigaan Harry Kane oo kooxda Spurs isaga tagay. Anthony Martial isaga wuxuu diyaar u yahay isbeddel naadi inuu sameeyo. Sida darteed ciyaarankan Italian salaada laga gacan haatina, Juventus iyo Inter Milan ayaa dabcan diyaar u yahay gacanta inay ku dhigaan. Inkastoo Man United ciyaarankan ay ku doonays qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo pound, haddana labadan kooxood waa Inter iyo Juventus waxay kalsooni ku qabaan lacagahaas keer inay ku heli karaan Martial, maadaama dabcan ciyaarankan kooxdu suuqa soo dhigeyso gabi ahaan aysan u baahnayn. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ku jira kooban waxaa qayb ka naadiga Liverpool haatan balan B waxay ka dhigtaa muqorsho labaad ninka lagu magacaabo Anton Griezmann gacanta inay ku soo dhigaan. Sida haatan shabakad sport ee daabaceysa Griezmann waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda dabcan kooxda Barcelona ay fasaxayso. Tababar Klopp ayaa aaminsan u baahan yahay isbeddel dhanka weerarka inuu ku sameeyo, lamana yaqaan Klopp ciyaaranka takhalusi doon, laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxay sameyn doona big signing ama saxiixi weyn oo dhanka wararka ah. Soo kalena saddex leeda wararka Mane, Firmino iyo Salah mid ayaa kooxdan ka tagi doona. Marka haatan sport waxay leedahay Liverpool waxay ku soo bileen liiska lagu jira Griezmann oo xagaagan kooxda Barcelona iska fasaxayso. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan hogaamiyihii hore ee kooxda Chelsea Hazard waxaa la sheegay dib wuxuu ugu soo laabanayaa garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahanka Belgium-ka garbaha ka duulay gabi ahaan wuxuu ku fashilmay la qabsiga kooxda Real Madrid, wuxuuna diyaar u yahay labadii sano kaga khasaartay dhankaasi Madrid gabi ahaan binuu iska ilooba. Sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso, Hazard wuxuu ka codsan doonaa maamulka Madrid in loo ogolaado dib inuu ugu laabto kooxda Chelsea, walow leeyahay Chelsea ciyaarankan lacag badan kuma qaadan doonto. Xilligu kasoo tagay Blues ciyaarankan waxaa looga iibsaday 100 milyan oo euro, laakiin haatan Marca waxay odoraysaa haddii Real Madrid Hazard ay ku helaan 100 milyan oo euro way nasiib badan yihiin. Marka laga cabir qaato labada sano ugu dambeeyay kulamada kooban ciyaarankan ciyaaray, dhaawaciisa oo badan iyo hoggaamintii uu lahaan jiray shalay inuu samaanta lahayn. Si kastaba ahaata, marka Hazard rabitaankiisa muujiyay oo ku aadan inuu ku biiro kooxda Chelsea maadaama ciyaarankan uu ka cabsi qabo, macnikii kooxda keena waa Zidane inuu dabcan naadiga isaga tago. Marka Hazard wuxuu isleeyahay Zidane hadduu meesha isaga tago adigan waxba kuuma yaale ee kooxdaadi hore Chelsea ku laabo. Dhinaca kale, Gennaro Gattuso wuxuu isaga tagay kooxda Napoli. Sida haatan shabakada caanka Corriere dello Sportivo ee daabaceyso, macnikana booskiisa waxaa galay mas-uulka lagu magacaabo Sergio Conceição oo kooxda FC Porto hogaamiyo. Inkastoo Max Allegri iyo Socco Luciano Spalletti la hadalhaya, haddana haatan warbaahinta Talyaani waxay isku raaceen madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis labada macallin iska dhaafay oo heshiis uu la gaaray Sergio Conceição, kaasi oo dabcan noqon doona tababaraha koowaad ee kooxda Napoli, wuxuuna bedelayaa Gennaro Gattuso oo kooxdan isaga tagay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka haatan imuqo daawadaasha kamid ciyaaranka lagu magacaabo Marcus Rashford oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester United. Wuxuu sheegay dabcan gabi ahaanba meesha inuu ka saari karin maalin maalmaha kamid ah inuu dabcan ka ciyaaro dhankaasi Spain. Xilli uu la hadlay The Guardian, Marcus Rashford wuxuu yiraahday, aniga marnoo mar dhahayo ma kama ciyaari doono meel ka baxsan gudaha Ingiriiska, waxaan si gaar u jecloo taageero uu ka dhawaajiyay Real Madrid iyo Barcelona sababtoo mar walba waxaa u ciyaaraan ciyaartooy tayo wanaagsan waxayna ciyaaraan kubad soo jiidasho leh. Saa darteed, marka Rashford hadalkiisa waxaa laga fahmay inuu xiise gaar u qabo ka ciyaarista Spain, laakiin lama ogo haddii kooxda Manchester United ay fasaxayso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Olympic Lyon. Waxay macsalaame qurux badan u sameeyeen weeraryahankooda Hollandeeska Memphis Depay, kaasi oo kooxdan isaga tagay kulankiisa ugu dambeeya uu ciyaaray Lyon. Ciyaarahankan wuxuu kaga tagay Olympic Lyon asigoo u ciyaaray 178 kulan, wuxuu dhaliyay 76 gool si bilaash kaga tagay kadib markuu diiday qandaraaska inuu saxiixo, wuxuuna ku biiriyaa kooxda Barcelona. Sida haatan laga soo xigtay xafiiska kooxda Barcelona oo warbixintan soo daabacaysa France Football, waxaa la sheegay Depay maalmahan ugu soo foole si rasmi ugu biiraya kooxda Barcelona oo u bandhigay 3 sano contract ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu isaga tagayaa kooxda Lazio kadib markay isku dhaceen maamul kooxda Lazio haba u wareeyay madaxweyne Claudio Lotito. Saa darteed, waxaa la xaqiijiyay Simone Inzaghi inuu macsalaamiyay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Lazio
وحونا وش يا جماعة كان كوحد إنه السجل تجاي مالنت أربعة ده اللي وضع مستقبل كسيمون إنسان جوان اللي جار ودعم وربحين رسمي كسر سعر ده المدحوين الجلاودي لاتيتو وحين أوبا أنت اللي دم عشاق إنه اللي وريج دون الجنيري جتوسو وكوحد النابول السجل سو تجاي ولو السوق المشي أن لقى سعر كان مروشي ساري السجل دم عنه كوحد قام كر لكن شخص وعد عد سيمون إنسان بدل كروا الجنيري جتوسو سيدا هات أن لقى سعر الإسبورتيف إدا بعيان إن عكلا كوحد أي سيمان وحي كله ذي قاعد شد جولاي فرانسيسكا لومج عم مايك ماجنن أو حين العلاج كان كعبي النادي قليل inay ku guuleystaan Faranjiga League 1 min la waxa la sheegay waxay ku qaadanayaan 15 milyan oo euro ee lacag gadaal ay ka bixin doonaan sidoo kale Magnin AC Milan sanadka soo ka qaadan doona 3 milyan oo euro tan waxay ka dhigantay marka goolhaya Gianluca Donnarumma inuu Milan isaga tagayo sababtoo ah Donnarumma uu diiday contract cusub inuu saxo wuxuuna sanadkii dalbaday in la siiyo 8 milyan oo euro marka gabi ahaanba Milan way iska dhaafayaan Gianluca Donnarumma waxayna soo qaadanayaan Mike Magnin sida haatan Calcio markaata indhaabaceeso ina akala qodobada kale ee muuqda waxa qaybka isla Milan taabanayaan Mario Mandzukic Milan uu isaga tagay kadib markii lixdi bilood ugu dambeys kooxda oo ka tirsanay wuxuu yiraahdo waxa u mahadcelinaya kooxda Milan oo isiiyay Janis ama fursad ku aadan inaan xirto funaanada Rossoneri wuxuu leeyahay muddadii aan kooxda joogay farxad ayaan dareemay waxaana helay fursad aan kooxda ugu ciyaari karo waxa u mahadcelinaya macallinka lagu magacaabo Stefano Pioli maamul kooxda ugu horeeyay Agassi Maldini taayirtoodi iyo taageerayaasha oo garab isiiyay oo ka dhawaajiyay Mario Mandzukic laakiin Mandzukic markii la fiiriyo hubanti ahaan muddadii koobnaad ee kooxda Milan la joogay ciyaarahan kan uu caawin waayay sababta waxaa laga filay Salat Ibrahimovic markuu dhaawacmo inuu kooxda caawiyo laakiin asiga dhaawac ka bixi waayay iyo caafimaad qabkiisa oo liitay sidaa darteed ciyaarahan kan kooxda De Viola wuxuu ciyaaray 10 kulan oo kaliya Italian Serie A haatan uu iska fasaxeen oo dabcan wuxuu ku biiray liiska ciyaartooda si tooska la fasaxay daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ee Live Transfer Update intaas aan ku soo celinayna fadlan fiirkeena kadib toqodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.